dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdada ka horeysay. Wariyeyaal dhaqsanaya oo dhawaaqti faftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhageyso hiiraan weyn. Dhinac uma janjeerno dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn. waxaan degaysay ku soo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimada warbaahinta Hiiraan Weyn qodobada aad ku maqli doontaan warkeena waxa kamid ah maxkamadda degmada Beledweyne oo xukun ku riday qof horey markaasi dil u geystay baarlamaanka dawladda Turkiga oo ansixiyay muushin ciidamo loogu soo diray Soomaaliya dirro wasaaradda gaashaandiga xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ka jawaabay eedeen ugu timid madaxweynaha hore ee Soomaaliya Sheikh Sharif Sheikh Ahmed. Dirro wasaaradda xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka hadlay dagaalka ka socda dalka ee lagu jiro kooxda Al-Shabaab. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan warkeena subaxnimo. Weynayda markaas uu sharaxaan kursiga dimuqraadiga ee Mareykanka oo la heeda doorashada wado. Soo gudbinta warkan waxay idii suurageliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internet ba. Marka la subaxnimo wanaagsan ayaan wadiidin kala nahay warkii kooban ayaa degaysateen waa subaxnimo. أحد تاريخ دو حيوه بيغان تايز ديدي لغاتنك بشتو دباد جولاي سنة دلبادو كون أفري لغاتنك سبح نمدن مصف عدو أي ذي ورمي هادي آينو كوب اللونو محكمة مدني غاية ديك مدى بلدوينة يا قوان كسو سارتكي اسم دوين في ودن بيجري كاسو لحرير ديلك دعي دولاتك مغالة بلدوينة فافاهين توركاسي عبد أحمد حسين يا سو جيدني maxkamadda gobolka Hiiraan ayaa waxa ay soo gabagabeysay fadhiyo kala duwan oo lagu dhageystay dil ka dhacay degmada Feerfeer Soomaaliya kaasi oo geystay Axmed Diiro Diiriye dilkan ayaa waxa ka dhacay dowladka magaalada Feerfeer Soomaaliya waxana maxkamaddu ay dhageysatay ilaa 3 fadhi sida ay sheegeen gudoonka maxkamadda gudoomiyaha maxkamadda madaniga gobolka Hiiraan ayaa ku dhawaaqay xukunka lagu riday Axmed Diiro Diiriye waxana uu sheegay in xukunka cidii aan ku qanacsanayn ay u furantahay racfaan sodon cisho ah waa kan gudoomiyaha ku dhawaaqay xukunka maxkamadda gobolka Hiiraan waxay soo saartay xukunkan iyadoo cuskanayso asbaabta sare ku xusan Axmed Diiro Diiriye kana Sahro Cali Yuusuf afar iyo sodon jir ah ku dhashay Feerfeer Soomaaliya degan deegaanka Maxamuud Gacal magaca dadweynaha Soomaaliyeed demuuriyadda federaalka Soomaaliya maxkamadda gobolka Hiiraan qaybta ciqaabta laanta tashiga ujeeddo xukun maxkamadeed oo ay dhinacyo ka yihiin dhinacyada kale ah xafiiska xilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Kirshabeelle lidna ku waa eedaysane Axmed Diiro Diiriye kana Sahro Cali Yuusuf afar iyo sodon jir ah ku dhashay Feerfeer Soomaaliya degan deegaanka Maxamuud Gacal kuna xiran xarunta CID-da degmada Beledweyne kuna eedaysan qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 27 ee xeerka nabadgelyada guud asbaabta xukunka hornac maxkamaddu waxay falanqeyn qoto dheer ku samaysay dhacdooyinka soo socda in dilku ahaa mid qorsheysan oo kas ah
inay jirtay cadaawad hore oo ka dhaxeysay marxuumka yeedaysanaha cidda ka jirtay qasmada qoriga amaankana furtay sawirka marxuumka iyo qaabka xabadu ugu dhacday maxkamadda gobolka Hiiraan markay aragtay dacwada ciqaabta ay sumadiisu tahay eber 6/2024 kuna taariikhaysan 25/6/2024 markay aragtay xaashida eeda ku taariikhaysan 1/7/2024 markay dhageysatay jawaabta eedaysanaha si waafaqsan 104 xeerka abka qaata Soomaaliyeed markay aragtay cadeymaha uu soo gudbiyay xafiiska xeelaynta si waafaqsan 104 xeerka abka qaata Soomaaliyeed markay dhageysatay marqaatiyaasha la hor keenay maxkamadda mid midna ay u weydiisay marakurkooda markay aragtay sawirka marxuumka iyo qaabka sarmada ay xabadda ugu dhacday markay aragtay qoraalka eedaysanaha si waafaqsan 68-aad ee xeerka abka qaata Soomaaliyeed markay dhaarisay eedaysanaha si waafaqsan 116 xeerka abka qaata Soomaaliyeed oo lala akhriyay 206 xeerka abka qaata Soomaaliyeed markay dhageysatay qareenka markay dhageysatay difaaca qareenka si waafaqsan 116 xeerka abka qaata Soomaaliyeed markay dhageysatay gabagabada qareenka si waafaqsan 119 xeerka abka qaata Soomaaliyeed markay aragtay aayadda 92 ee suuratu Nisa markay aragtay aayadda 164 ee suuratu An'am markay aragtay xadiiska xasanka ah ee soo saareen Bayhaqi Ibn Majah iyo qeyrkood ee macnihiisu ahaa ummadeeda Alle waxa uu ka kor yeelay waxa ay ku gafaan hilmaamaan iyo wixii lagu qasbo markay aragtay madhabka Abu Xaniifa inuu qabo in dilka kama ah uu ku iimaan karo si toos ah iyo si sabab ah sida ku xusan kitaabka Fiqhul Janaayi fi Islaam ee Dr. Amir Cabdicaziz bogga 112 markay aragtay kitaabka Fiqhul Janaayi fi Islaam bogga 112 kaasoo ka soo xigta Imaam Shaafici in dilka kama ah uu yahay mid ku iimaan karo aalad wax disha iyo mid aan wax dirin markay aragtay ijmaaca ahlu cilmiga ee uu soo guuriyay Ibn Mundir kuna xusan kitaabka Fiqhul Janaayi fi Islaam bogga 112 kaasoo ahlu cilmiga isku waafaqeen in dilka kama ah uu yahay mid aan ku iimaanin qaab qorshaysan markay aragtay kitaabka Minhaaju Daalibiin Linnawawi kitaabka jaraaxada bogga 506 oo uu ku leeyahay laa qisaasa ilaa filcamdi xukunka maxkamadda maxkamadda gobolka Hiiraan waxa ay soo saartay xukunkan iyadoo cuskanayso asbaabta sare ku xusan waxa ay ku weysay eedaysanaha sare ku xusan dil kas ah oo ku xusan qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed si waafaqsan qodobka 122 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed waxa ay ku heshay dambiile Axmed Diiro Diiriye ina saaro Cali Yuusuf 43 jir ah ku dhashay feerfeer Soomaaliya degan deegaanka Maxamuud Gacal kuna xiran xarunta CID-da degmada Baladweyne dil kama ah oo ku xusan qodobka 445 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed si waafaqsan qodobka 123 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed waxayna ku xukuntay magta marxuumka oo ah diyo muqaffafa ah iyo 2 sano oo xabsi ah oo ka bilaabanaysa maalintii la soo xiray eedaysanaha si waafaqsan qodobka 414 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed cid xukunkan cidii aan ku qancin waxa uu furan racsan ku siman muddada sharciga ah xukunkan waxa uu soo baxay maanta oo taariikhdu tahay 27/7/2024 wabillahi tawfiiq dowladda Turkiga ayaa baarlamaankeeda maalinimadii shalay ahayd kulan degdeg ah yeesheen kaasoo markaasi ay la xiriiray dalabkii hore u horgeeyay madaxweynaha waddanka Turkiga Recep Tayyip Erdogan taasoo la xiriirtay in markaasi aan Soomaaliya loo soo diro ciidamo faahfaahinta warkaasi Maxamed Bariire Xamid ayaa soo jeedinaya baarlamaanka Turkiga ayaa ansixiyay mooshin madaxweyne Erdogan awood u siinaya inuu ciidamo badgeeyo biyaha Soomaaliya muddo 2 sano ah talaabadan ayaa ka dambeysay markii Soomaaliya iyo Turkiga ay kala saxeedeen bishii Febraayo heshiis difaac iyo mid dhaqaale kaasi oo ujeedkiisu yahay in lagu xoojiyo awoodda difaaca badda ee dhismaha ciidan badeed heshiiska ayaa yimid kadib markii Itoobiya heshiis la gashay maamulka Soomaaliland bishii Janaayo kaasi oo ay sabab lagu siinayo dowladeed ay ka sameysay toos saldhig iyo degad heshiiska waxaa si xoogan ugu hor yimid dowladda federaalka ee Soomaaliya Turkiga ayaa horantii bishan ku jirnay July martigeliye wada hadal u dhaxeeyay wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya iyo Itoobiya kuwaasi oo aan mar dhalin inkastoo Itoobiya codsatay dhaxaynta kulankan haddana ilo walaalayaal ayaa sheegay inay ka cagajiyeen inay horumar la gaaro
arintan ayaa warar ku sheegay in Turkiga ku qasabteenayso dejiso fulinta balanqaadka difaaca Soomaaliya saxanta heshiiska. Adbu maasan yahay Maxamed Bareer Xamud oo faafaynta warkaasi soo jeedinay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa waxa uu ka jawaabay idinka ka timid madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheikh Shariif Sheikh Axmed Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faafaynaya warkan. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Jaamac oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho caasimadda dalka Soomaaliya ayaa ka hadlay xaaladihii ugu dambeeyay ee dalka. Wasiirka ayaa waxa uu u jawaabay Sheikh Shariif Sheikh Axmed oo ka tirsan xubnaha baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya kana mid ah xubnaha mucaaradka ah, waxaana uu sheegay in mucaaradkan looga baahnayn in ay haatan jeediyaan hadallo kulkulul oo ka dhanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sheikh Shariif Sheikh Axmed ayaa waxa uu ka hadlay hubka sharci darrada qabaa'ilka istilaya iyo sidoo kale xaaladda dastuurka, doorashooyinka iyo arrimo kale oo muhiim ah. Sheikh Shariif Sheikh Axmed ayuu ku tilmaamay inuu yahay mid aan waxba ka ogeyn xaaladda guud ee dalka, waxaana ugu baaqay inuu joojiyo hadallada ka dhanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dagaalkan ku jirno qof walba safkeed inay caddaysataan rabaa, subax walbana ma rabno anaga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo askariga furinta jooga in laga mashquuliyo Facebook iyo mikrofoonada. Saaxiibada siyaasadeed ee raba inay dowladdani dhaleeceeyaan umuuro kaloo tiro badanaa u fura. Wiilkaasi furinta joogo mid mucaarad lama yaqaano, mid fuxaafad lama yaqaano, hooyo Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed iyo oday Soomaaliyeed iyo wiil Soomaaliyeed sharafkiisu difaacaya, inta sharafkooda la difaacaya ku jirtid idinka. Suuragal maahan marka inaad ku eedaysaan dowladda iyo maaragta idinkoo ku xumeynayo siyaasiyiinta hadda jirta waxqabadkeeda, idinkoo ku xumeynayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sharafkooda. Waxaan abiil soo jeedinaynaa inaan lagu la siyaasadeen siyaasadna laga dhiga policy guuda laga hadli karaa, waxyaabo badan oo laga hadli karaa jiro. Haddii saaxadi idinku soo yaraatay oo wax kaloo laga hadlo tiro badan la soo waayay waagii dhan waxqabad lagu soo wada xiray, waxaan aaminsanahay meeshaasi naga jirto ma naga jirto maxaa la dhihi jiray aag lagu hardamo nagama jirto, koos meeshaasi waxaa yaalo wiil shahiida, wiil dhaawaca, wiil guuleystay, khawaarij la dilay, khawaarij laga adkaaday, dhul Soomaaliyeed laga xoreeyey, ilmo Soomaaliyeed mugdi laga saaray, iftiin loo soo saaray ayaa yaalay meeshaas. Marka hal shay bisay mudan tahay geeska iyagoo guuleystay in la yidhaahdo ciidanka la garbistaago, dhammaanteena mas-uuliyadda laga wada saaray, gaar ahaan siyaasiyiinta rabta mustaqbalka dalkaani inay wax ku soo darsato oo ajandahooda siyaasadeed la timaada. Maanta waxaa laga wada hadlayaa doorasho maamulvooda in lagu qabto dhul khawaarij laga xoreeyey. Maanta waxaa laga wada hadlayaa dad Soomaaliyeed iyo ummad Soomaaliyeed inay yeeshaan dhaqaale ku filan, eerboor ku filan, dekedo ku filan, shidaal ku filan ayaa laga wada hadlayaa. Nin walbo burhaantiisa la yimaado, doorashada soo socoto, ciidanka ha laga dhexbaxo. Ciidanku rumay iyo caday ma noqon karo oo wax walba lagu cadaysto laga wada hadlo. halkaad warkaasi ka dhegeysanaysaanna waa hiraan weyn. Markana dibadda haddii aynu eegno, haweeneyda u tartamaysa kursiga madaxtinimo ee waddanka Mareykanka ee Kamala Harris ayaa si toosa waxa ay u gudagashay arrimaha doorashada, iyadoo sidoo kale magaalooyinka waaweyn ee waddanka Mareykanka ka bilowday ololaheeda oo ay markaasi ku raadinayso kursiga madaxtinimada. Donald Trump ayaana sidoo kale ay markaasi la tartami doontaa xilli uu markaasi uu isaga haray tartanka madaxweynaha waqtigiisa uu sii dhamaanayo ee waddankaasi. waxaana markaasi haweeneydan ay markaasi u sharaxantay kursiga ugu sarreeya madaxtinimada magaalooyinka ayayna sidoo kale ka wadaa ololaheeda doorashada, iyadoona sidoo kale gudagashay hase yeeshee cadaadis ayayna la kulmaysaa xubno ka imaanaya beesha caalamka, kuwaasoo iyagana markaasi u diidan. waxaana ka mid ah ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, kaasoo markaasi ka carooday hadal ay kal hore ay haweeneydan ay sheegto la xiriirta in la joojiyo dagaalka ka soconaya marinka Gaza, taasoo abuurtay hadal hayn iyo sidoo kale dood xoogan, isagoo ninkani markaasi ra-iisul wasaaraha ka Israa'iil uu doonayo in markaasi uu ololeeyo madaxweyne hore Donald Trump, kaasoo isagana u tartamayo kursigan. guud ahaan inta ayaan ku soo gabagabeynayaa warka subaxnimo ee hiiran weyn Muse Cali Cabdu ayaa soo jeedinayay Maxamed Bareere.
waa farsameeyay inta aan orkan kiis xagaa ku kulmi doono waxaan idin kaga tagaynaa sida ay nabad galiyo. wararkii ugu dambeeyay ee ka dhacay gudaha dalka iyo dibadda ka dhageysay idaacadda Hiiraanweyn. haddii ay ku dhaafaan waxa aad dib kaga daarac kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah www.hiiraanweyn.com ama hiiraanweyn.net. radio Hiiraanweyn waa idaacadda idaacadaha iyo isha wararka. dadka ku nool daafaha dunida waxaa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Galbeedweyne ay dib kaga dhageysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com. guud ahaan arradeena halkii aad ka istaagtay isbitaal wada aragtay.